calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe sar channelkeena hadii aad nagu cusub ku soo dhawaada warka doornimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub ka subscribe sar gombelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa doornimada arbaca qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Eelbacaad iyo general Odowa oo guul ka sheegtay dagaal xoogan oo u dhaxeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanka ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Eelbacaad ee ku yaala duuleedka degmada Buuleburte ee gobolka Hiiraan ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya oo howlgalka ka waday inta u dhaxeysa degmooyinka Buuleburte iyo Jalalaqsi ayaa la sheegay in dagaalka kala kulmeen dagaalyahanno ka tirsan kuwa argagixisada Al-Shabaab dagaal xoogan oo saacado socday ayaa lagu soo warramayaa in labada ciidan dhexmaray waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac walow dhanka Al-Shabaab ay u badan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowa Yusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda qaranka ayaa sheegay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada militariga ku dileen dagaalyahanno badan oo ka tirsan urkaasi Al-Shabaab General Odowa ayaa xusay in dagaalka ka dhacay deegaanka Eelbacaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku dileen 25 dagaalyahanno sidoo kalena ku soo furteen hub kala duwan waxa uuna xusay in weli howlgalka socdo ayna sii kordhin karaan khasaaraha soo gaaray ururkaasi Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday deegaano ka tirsan Hirshabeelle waxa uuna taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sheegay in ay socon doonaan howlgalka ka dhanka ahi argagixisada Al-Shabaab si kastaba ha ahaatee meydadka ururkaasi Al-Shabaab iyo hubka lasoo furtay ayay soo bandhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed arxim waa mahadsan yahay gudoomiyaha guddiga wasiirka waxbarashada injineer Cabdullaahi Carab sida uu wasiirku sheegay guddigan wuxuu maanta gudagalay ka shaqaynta shaqadii loo saaray oo ahayd sidii xal looga gaari lahaa loona hubin lahaa cabashooyinka ka jira muxuu ahaa guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer iyo kan khilaafaadka haddaba shaqada koowaad aan bilownay waxay ahayd kulamadaas uu sheegay wasiirku kadib inaan ururinno oo aan isku duuno oo aan helno liisaska guddiyada ee cabashadu ay ka jirto ilaa hadda waxaana soo gaaray 67 xubnood oo ka mid ah 3 guddi guddiga seat ee heer dowlad goboleed guddiga fit ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka guddiyadaas 67 xubnood ee soo gaartay cabashada laga qabo 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyay midowga musharaxiinta iyadoo xubno ka mid ah 61daasna ay cabashadeeda la qabaan ama iska waafaqsan yihiin gudoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan waxaa sidoo kale jira 6 xubnood oo soo hartay 5 ka mid ah waxaa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa ama 4 ka mid ah waxaa cabashadoodu gaar u tahay gudoomiyaha aqalka sare sidoo kale tana labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid gudoonka golaha shacabka haddaba 67 xubnood ayaa si rasmi ah u soo gaaray guddiga insha Allahu ta'ala dadweynaha Soomaaliyeed waxa la wadaagi doonaa magacyadooda waxyaabaha lagu soo eedeeyay eeda waxay ka koobnay 3 waxyaabood mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid ah ciidamada qaranka qaybo kale in ay yihiin shaqaale reeda oo ka tirsan shaqaalaha dawladda Soomaaliyeed qaybaha kala duwan qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhameystirno hadii Ilaahay uu yiraahdo waxaan geli doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay sii ogaadaan shaqadan aan hayno waxa horta saldhig u ah oo ay ku saleysan tahay heshiiskii 17kii September oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid ah guddiyada maamulka doorashooyinka waxaa kale oo jiray qodobo dhameystirayay habraacaas oo ku xusnaa heshiiskii 27kii May 2022 magaalada Muqdisho lagu saxeexay haddaba waxyaabaha mabaadi'da ah ee saldhigga u ahaan doona si guddigeenu u xaqiijiyo in cabashooyinkaas laga jawaabo sida ay mudan yihiin loona ilaaliyo hufnaanta doorashada dadka Soomaaliyeedna loogu cadaalad sameeyo waxay ku saleysnaan doonaan qodobadii ku xusnaa heshiiska 17ka September habraacii la socday oo ahaa in dadka halkaa ku jira ay ahaadaan dad hufan dad dhexdhexaada dad aqoon iyo karti ku filan leh iyo dad aan haynin muxuu ahaa manaasib ama xilal siyaasadeed waxaa kaloo xusid mudan ra-iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Rooble isaga oo maaragtay dadaal ugu jira sida doorashada dalka ka dhacaysa ay u ahaan lahayd mid hufan wuxuu guddigeena faray in qodobo dheeri ah lagu daro kala saarista
iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid dadka siyaasiyiinta qodobadaas aan ku xusnayn habraaci 17kii September iyo dhammaan heshiisyadii ka dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ee 2020kii ugu dambeeyey waxaa ka mid a in guddiga aanay ka mid noqon karin qof ka mid a shaqaalaha dowladda heerarkeeda kala duwan ee shaqaalaha reedka ee loo yaqaano civil servantiga waxaa sidoo kale ra-iisul-wasaaruhu uu amray in qof ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada uunan ka mid noqon karin sidaasoo kaleeto guddiyada inuuna ka mid noqon karin iyadoo xusid aamudan tahay labadaas qodob labaduba inaanay muxuu ahaa ku xusnayn habraacyada lagu heshiiyey laakiin ra-iisul-wasaaruhu guddigeenna faray in si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada ayaa muxuu ahaa arrimahaas la dhammaystiro oo la sameeyo marka insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan ku qabanno waqtigii loo cayimay oo aada ogtihiin hadda waqtigii qabashada sida heshiiska 27-ka ku xusnayd may in waqtigii soo gudbinta cabashooyinka uu dhammaaday ee 3da beri ahaa haddana lagu guda jiro waqtigii ay ahayd in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu kala saaro kadibna dadka cadeymaha ku filan uu u helo uu u gudbiyo marka waxaan rajaynaynaa in 12-ka saacadood soo socda aan awoodno inaan aruurino dadka leh cadeymaha looga baahan yahay kadibna ra-iisul wasaaruhu uu u diro dadka ay quseyso waxaan weydiisanaynaa dhammaan dadka proceskan qaybta ka ah in ay noo fududeeyaan oo ay nagu gacan siiyaan wixii xaggooda ku dhiman haddii aan ahaan lahayd xubnaha guddiga ee weli aan magacyadoodana soo gaarin amaba ciddii laga yaabo inay qabto cabasho arrimahan quseyn karta marka waa mahadsantihiin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug oo uu khilaaf soo kala dhex galay iyo mooshin la diyaariyey waxaa khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug cali daahir ciid labadaani mas-uul ayaa isku khilaafay xilka qaadistii uu madaxweyne ku-xigeenka galmudug ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka galmudug cabdi waayeel kadib muran ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee degmada balanballe madaxweyne farmaajo oo ay isku dhowaayeen wasiirka arrimaha gudaha galmudug ayaa la sheegay in uu diidan yahay xilka qaadistii lagu sameeyey halka madaxweyne ku-xigeenkii uu isagana ku adkaysanayo go'aankaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa la sheegay in ay ku howlan yihiin diyaarinta mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka galmudug iyagoo garab ka haysta filla soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada farmaajo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada farmaajo waxa uu ka soo jeedaa caabud waqjufadiisa ayaana ku badan golaha deegaanka ee degmada ballanballe laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo ka soo jeeda mareexaanka dega ballanballe isaga iyo dadkiisaba ma ogola sida wax loogu qaybiyey jufada farmaajo oo caabud waaq degan ayaa badsatay wasiirkana uu ka soo jeedo ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka galmudug cabdi waayeel ayaa laga cabsi qabaa inuu xiise dagaal ka horiyo ballanballe kadib markii uu golaha deegaanka u badiyey beesha uu ka soo jeedo oo ah tan cali daahir iyo farmaajo taasi oo ay ka caroodeen beelaha kale kadibna keentay in xilka laga qaado wasiirka gudaha si kastaba ha ahaatee xiisadaani ayaa cirka isku sii shareertay qoorqoor waa uu ka aamusan yahay madaxweyne ku-xigeenka galmudug ayaa iminka loo diyaarinayaa mooshin culus oo ay diyaarinayso filla soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada farmaajo dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu u soo gudbiyey xubnaha maamulka jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka axmed madobe ayaa wareegtada uu ku magacaabay 12 qof oo guddiyada doorashada ku mateli doona jubbaland kuwaasi oo u sheegay inuu magacaabistooda u cuskaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiskii 17-dii Sebtembar guddi oo dhowaan ra-iisul wasaaraha u xil saaray inay soo baaraan liiska xubno ku jira guddiyada doorashada ee horey loo soo magacaabay isla markaasina ay cabasho ka soo gudbiyeen musharaxiinta mucaaradka ahi ayaa shalay shaaciyey liiska 67 xubnood oo la doonayo in la beddelo jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee qaatay tallaabo lagu fulinayo heshiiskii maalmo ka hor lagu kala saxiixday muqdisho kaas oo meesha ka saaraya madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani ayaa iska diiwaangeliyey xaafadda kaambo ee degmada qardho si uu u codeeyo doorashada golayaasha deegaanka ee soo socoto madaxweyne siciid cabdulaahi dani ayaa u mahad celiyey guddiga doorashada iyo guud ahaan howlwadeennada diiwaangelinta ciidamada amniga sugaya iyo saxaafadda wuxuuna ku dhiirageliyey qaybaha kala duwan ee bulshada in laga wada qayb qaato hirgelinta qorshaha ah in awoodda shacabka loo dhoweeyo oo shacabku ay madaxdooda doortaan hirgelinta nidaamka dimuquraadiyadda puntland oo hadda guulaysatay wuxuu ka mid ahaa yoolashii uu ballan qaaday madaxweyne siciid cabdulaahi dani bulshada puntland ayaana aad u soo dhoweysay in laga dhabeeyo nidaamka doorashada ee hal qof iyo hal cod
سكستوها آتي مدحوينها بدلان ايا اسيقس ديوان جليي دقايستو اوغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتة دالك.